waana wanaagsan daawadayaasha durdurmeed ee ku xiran waqti waana wanaagsan waa labadii walaalaley baan shoor la yahasanto aad iyo aad warkii hore war soo dhaaf waxaan ku hayaa youtube raqiis aad iyo aad hadii aad u baahan tahay youtube-kani waa lacagtiisan ku sheegaya hadda walaal ka faa'iideeyso waa fursad qaali ah aad iyo aad hadda ayuu soo dhacay waa 2800 oo subscribe aad iyo aad lacagtiisa waxaan la iibinayaa waa 2800 oo subscribe aad iyo aad xayeysiin ayaa ku xiran lacag ayuu shaqeynayaa lacagna way ku taagan aad iyo aad xamuula lacagtiisa waa imisa $350 iyo nasiib leh aad iyo aad yaa ka faa'iideysan doona fursada hal mar ma ku soo marayso laba marna kuma soo marayso waa hal mar oo keliya yaa ka faa'iideysan doona fursada goormay ku soo martaa hal mar ay ku soo martaa oo keliya meeqay ku soo martaa hal mar yaana ka faa'iideysta hal qof oo keliya yaa meeqay ku soo martaa dad badanaa fursad soo marta hal qof aana ka faa'iideysta fursada hal mar ay ku soo martaa aad iyo aad dhammaantiina waa idin hortaalaa dadka dhanna daawanayo fursada soo hortaalaa taawada aan ku sheego hadaad caawiya nasiib leedahay aad iyo aad waa $350 aad iyo aad aad iyo aad waa 2800 oo subscribe aad iyo aad youtube-kaasi hadii aad youtube-kaas u baahan tahay lambar shaashada ayaa hadda kuu sheegayaa aad iyo aad hadda raaca magaciisa aad iyo aad waxaa la yiraahdaa dadnimo tv aad iyo aad yiraahdaa waa channel shaqeynaya lacagna ay ku xiran dadnimo tv aad iyo aad dadnimo tv aad iyo aad dadnimo tv waa channel een lacag ay ku xiran tahay lacag uu shaqeynayo yaa wayna siile 3 iyo 10 wax ma aha aad iyo aad lacag ma aan wax ku soo saar doona ka badnaan anaga fursadaha ayaan dadka u iftiin aad iyo aad dadka way ka faa'iideystaan aad iyo aad fursad qaali ah ayaa horteen taala youtube waxaan iibinay 6,000 marayay 6,000 oo door la iibinayo 8,000 subscribe waa la gatay aad iyo aad waxaan iibinaynay channel kale aad iyo aad asna 2,000 marayay oo aanu markaasi iibinaynay lacag tiradiisi gaaraysa $650 channel kale ayaa $500 la iibinayay waan iibinay channel kale ayaa $1,500 la iibinayay waan iibinay janaalo badan oo dad macaan hayaa marka yaa caawiya nasiib leh youtube ayaan ku haynaa oo raqiis ah $350 lacag ma ahan $350 istaraag ma saarno aad iyo aad lacag ayaa ku xiran xayeysiin ayaa ku xiran lacag ayaa ku xiran xayeysiin ayaa ku xiran marka daawadayaasheena ka faa'iideysa wacan waa fursad hal mar idin soo wataa daawadayaasha durdurmeed ee daawanaya halka mar fursad idin marso waxaa idin ku codsanayna inaad ka faa'iideystaan weliba beejaj badan waa idin haynaa waa caawiya nasiib leh waxaan ku hayaa beej 80,000 oo like sidoo kale waxaan hayaa facebook shorla youtube kaan hayaa oo raqiisa 32,000 oo subscribe 32,000 oo subscribe lacagtiisi waxaa la yiraahdaa $2,000 aad iyo aad waa 32,000 subscribe lacag ayaa ku xiran lacagta la iibinayana waa $2,000 aad iyo aad iyo gorgortan aad iyo aad wixii lagu heshiinay gooni waaye ugu raqiisan ayaa ah $350 oo xayeysiin ku xiran tahay waa channel raqiis hadii aad u baahan tahay lambarada shaashada kaaga muuqda ee durdurmeed ayaad kala soo xiriiri kartaa ol durdur baa ku qoran aad iyo aad ay inaad geesiyaal tihiin aad dal tihiin aad iyo aad nima ayaa idinku dambeysa soomaaliyeey waxaan ogahay dhalinyaro fara badan inay channel jecel yihiin inay samaystaan aad iyo aad badana daawanaysa ayaan u sheegayaa waqti ma kaa galaayo aad iyo aad waxaa la soo sameeyey waa la soo habeeyey waa laga soo shaqeeyey waa la soo indhigareeyey waxbaa ku jira waxbaa lasoo daawado halkaas ku jira hadii aad ku xiran lacagtiisana waa aad iyo aad muddo hadii aad isticmaasho muddooyin hadii aad isticmaasho waxaa waa qaadayna bishaadi waa jiiday maxaa la yidhahdaa in ka badan 200 oo fiidiyo ayaa ku jirta aad iyo aad lacagtiisana waa lacag gaaraysa $350 maraykanka ah istaraagna ma lahan koobraad kuma jiro waa nadiif waa wax la leeyahay yaa cawi iyo nasiib leh oo ka faa'iideysan doona fursada horteeda taala camal wanaagsan calool dabaxda leedah buuraagaaga leh ha bislamaadu caraare geli mar dhow coming soon ayaa soo wadaa aad iyo aad heesta kharniga do ana wanli kaptan xasan top aad iyo aad dansigii walna socoshada saas habla puntland yow yow habla ena somaliland habla ena jubaland ka qurxan ku afiilan hadal la'aan hagar la'aan hirshabeel ayaa kugu hoya hadal la'aan hagar la'aan hirshabeel ayaa kugu hoya kuwan gaaban kuwa gaduuda galmudug miyaa laga hela
kuwa gaaban kuwa gaduudan galmudug miya laga hela kal ilaab kor ihoos kofur galbeedku kal geeda kal ilaab kor ihoos kofur galbeedku kal geeda aye leena puntland aye leena somaliland aye leena jubaland ka kor ogwilal wa bashaleena aye aye wa budbudeena balcad tageena ka soo baxayda bashal adunyan baleedheena baleedheena adunkaalad arkeeso xubantiisna waa beeso samantiisna waa beeso qofkaad aragtay taaso dhaqso adii daawaraa adii aad baad u maasantiin daawadaasheena qiimaha iyo khaya badan meel kasta joogtiin habeen iyo maalin wanaagsan ayaanu hawadeen kale nahay aad baan idin aamin halaga faa'iideysto fursada horteen taala youtube-ka raqiiska ah ee $300 la iibinaya ee koolka durdurmeed aad ka soo bixi kartaan wixii faahfaahina waxa idin sii doona madax taleefanada durdurmeed ee Muhtar Gududow oo sodon cameraman durdurmeed ah sodon iyo shanjirka ayaa wixii faahfaahin dheeraad ah ku jaakeenaya ayaa idin sii doona hadii ay calool tay leedahay aha ee madax bidaarna tay leedahay bidaarna tay leedahay ee daana tay leedahay daana tay leedahay cameraman gadaal u joog ama fadhiyo aha camera u taagan waxa way Muhtar Gududow Allah sharfan leenahay darawalkii ugu shidnaa geeska Afrika adeer mar khaan istaqmaamo adeer mar khaan istaqmaamo adeer muumin istaqmaamo aa adeer dawadeeshayna aad baan u salaamina waadi taaganna tadii ku dadba sidaas iyo nabad gelyo kaamin waa keen waxa leenahay nolo ayaan leenahay kaamin ma tayle tayle tayle